برنامج السياسي هاه ووطنك إن دنيستاه وح ويا كرسي قدوني مد كرسي عدو ماشك كانوا ويقفي إلى هذي قف كجله شرع هذا الإسلام كانوا يكذبين وحنا نشعل أمحار أما وحنا هاي أمحار عدو يقولون والصومالي عقلا وشرعا نحن كسوارين آدي آدو اللي تا خلط كائن مر إنه سيس عذرا ما تشعلين هل قال لك شو تيابان ولا حسك اللي هي لبعتن كاتشون والله بوقا بتي مدح توي ذا سومالي نحن هرجيسة يلا قا هذا هيس أورما أو هذا الحين بدن كده اللي سي قد هم با دجان هذا كلا دوونا يدكتور سومالي دو حتى بقار كم إذا شعب كم جرذا برعو أيار رتيء كلا دوون كده بتي هيس تاسيا هذا الحين تب بدن كده اللي سي برشدة سومالي دا نين كلا أمحار بان كحك سنة يا سومالي عدو يقولوا والصومالي ولاك يقولوا أمحار أرنك سو أرن آدي ضعيفة عقلا وشرعا وأنا وح أن أفكست أو صومالية وبن آدمية صومالي وح نسكوها إنها هدي لقى من سياسة بين نسكوها إنها سياسة نسكوها إنه إن حد حدود هذا الدافع معها سياسة نسكوها إنها وح ويا ورا النجو وح أن الله يرحمه صومالي لأن إذا كان وح هذا صومالية لبداس سياسة بينك على دحيا له لكن أرن كاس وح دافين تاه إن لقى عري وح أن تشعل أمحار أما وح أن هاي أمحار عدو يقولوا والصومالي عقلا وشرعا أرنك سوارين آدي آدو اللي تا وأنا ضد أقونتو دو آدو هاسي صدد كأرنك أما كفكرية أما أي لسح ناطي وحن لاي هاي أرنك عدة إما كمان تترين وحن لاي هاي وانو عقل علينينا ويو صومالي دين يو داقن تونكو كلا تاقي ميسو لكن سياسات بين اسكو هاينا سياسات دوين اسكو هاينا إذا إنو قونا سومال لان بلين رهدا إيغانا كونفورت صومالي رهدا تد اسكو مغاتين واسكو دين تهين واسكو دغن تهين واسكو دل تهين واسكو دين تهين يدد ايضا انت ابو داقي ما سميانو كو يلي حباشي ام حارو يا صومالي اسلام واسكو عقيده تهين كو اسان نوردو ام حارضا ويقفين الهي بيقف كقلين شرع هذا الاسلام كانوا يكفين دغن كصومالي دنا ويكفين daqan kii suubanaa dadkan lagu yiqiin daqan kii wanaagsanaa suubanaa islaamkaana way ku gafeen waniyo wallahi in amxaariba soomaali noogu dhaw anigu arinta aad baan u la yaabay markii aan arkay iyo heestii la qaaday waxa weeye dad soomaali ah oo muslimna oo aan walaalnahay oo aan xididnahay oo aan tolnahay oo aan xigaalnahay oo aan isku dhignahay oo dabadeedna barnaamij system yar qaldanay marna soo dhaxmaray waxa weeye in diinta badde waa diin ka bax marka la yiraahdo amxaar ay naga xigtaa amxaaradu waa dad kristana waa dad gaala ah waa dad ka hilibka qeyrin cunaya dad ay isku nasab iyo isku isirtoona nahay maaha laakiin ninka Soomaaliga ahi waa seedigay seedigii baan ahay waa sadogay sadigii baan ahay waa sadohday waa walaalkay waa aayaday ma garatay dad aan simi kara de maaha Soomaalida siyaasiin ba yar kale fogaysay laakiin arintaasi waa arin daniyad jab iyo qalbi jab de Soomaali oo dhan ku ah aynu deesidan fikirkeega aan qabo waxaanan leeyahay oo aan soo jeedinaya bulshada weyn ee Soomaalida aba sideedaba dadka barnaamijka wata waa dad barnaamij kale oo dana gaar kale oo wax weeye iyagu wax weeye in dana gaar kale marka anagu hadii aanu nahay shacabka ee reer Soomaaliland arinta waan ka soo horjeedna kuma midaysnin si falxuma aan u arka laakiin yaa waxba nalo ugu qaadin baa leey barnaamijka siyaasiga ah uu wato ninka in danaystaahi ee wax weey kursiga doonaya mid kororn si cid u meesha keeno oo ele amxaara idin ka xigta dadkii Soomaalida ahayn walaal ahayn reer adig garow tahay haday in muqdisho tahay arintaas waxa weey arin aan suurta gal ahayn hees aan la yaabnay hees ma hayde buran buri yar dad aan miskaxdooda mala caadahayn ay sameeyeen dad wax ma garataan hortooda laga qaadayay ayaan la yaabnay marka anaga waa aragnay taariikhaas aan ku hayno axmed guray marka taariikhdiisa aagnay sidoo xaarayo gaalo la dagaalamay mid kale gaalo in jirle oo dawarsanaysa oo dalkaaga damacay soo boobaysa ninka keenay nin gurigiisa hooyo ka kireya oromo waxa weeyaan aqal darro waan aqal xun waxaan leenahay ninka la iska qabto la qabto la qabto soomaaliyana mar balistiin ee imga ismahayn in su'aal bilisti Soomaali listilay aynu miga oromo u dhawaanay amxaar iyo afaan la garanay aad iyo aad murugo soo jeednaan waa afka waxaan leenahay afka Soomaaliga aniga badan haday ama noqoto haday waxba noqoto Soomaalida amaanta aad bay u qaldantay heestaasu ee Soomaali waa Soomaali amxaarada Soomaalida ayaa inagu dhaw waa qald
Soomaali bay u nahay Soomaali waa walaalkeen amhaar laakiin walaalkeen ma marka waxaan arkaa uu hees aan laga fiirsan oo waa qalad qalad bay la muuqata qalad waan ka soo horjeeda heesta waana yaabay markaan dhageystay ee ii baxday oo tri Soomaali ayay habashi naga xigtaa heestaas waa hees qalad ah waa hees ma garato aan waxba garanayn ay sameeyeen Soomaali bay habashi naga xigtaa anugu maanaan hadan reeb tagu dheernay maanaan qaadan waxaan u aragnaana waa khaladun khaladka in inuu sii socdana ma jecelin halka lagu joojiyaa baan u leenahay horta marka hore inagu Soomaali baynu nahay Soomaaliland aan ahaane jinsi ahaan Soomaali baynu ka soo jeednaa marka aan la isu duur xulaynin horta Soomaalida ay noo marka hore laakiin marka la isu duur xulayay danaheena laga hor imanayo dee xabashida inooga dhawaanaysa wixii inaga danaheena ka hor yimaadeeyo iyo jiritaankeena iyo umadnimadeenna sidaa daraaddeed ma jirto wax Soomaali oo wax maariid ga xiga ma jirto marka hore kulligeen Soomaali baynu nahay laakiin waynu googoonay waynu qaybsannahay ma garanaysaa marka imika shakhsiyan hadaa adigu tagto ama garoowe ama Muqdisho ama ma garanaysaa in aad meesha tagto Soomaali baa toodo Soomaali aad joogaysaa marka Soomaali laga xigtaa ma jirto ama xariir laga xigtaa taasina waa muddo rabaan leeyahay dee waxaan leeyahay xukuumadda Soomaalilandna waxaan leeyahay dee waa galgalashay doorashadiidu maanu arkaa taala leeyahay amxaar baa Soomaali laga xigee doorashada qabaan leena ictiraafkan weyn helayna toofeena ictiraaf lama siin karto waxaan inuu nahay dad Soomaaliyeed baynu nahay marka labaadna Soomaaliland ma ka siin nahay marayna abagana keenna iyo marayna dad kuula la keenna iyo marayna aanu amxaar ta suuragal maaha marka aqligeena la caayo ma taas ka dhigan tahay Itoobiyaan baad deeniga xiga Soomaali taa lagu ma aaminsanin anagu Soomaali baanu marka hore geeyguna waa geey Soomaaliyeed Soomaaliyeedna waa mid baan daanigu aaminsanahayba Itoobiyaana shaqada anagu kuma lihi marka fakarkaasi waa fakar qaldan waa dad la kala goynaayo dadku waa isku mid dad isku midana iyo dad kala sijia lagama raaci karo waxaanu Soomaali Itoobiyaan baa naga xiga horta Soomaali baanu Soomaaliduna ahayn magaca Soomaaliyeena waa mid uun laakiin waxaa jirta system baynu kala nahay oo system ugu baynu kala kixiyay magaca Soomaali iyo dawladda marka Soomaali in baynu Shaakir Cabdiraxmaan Axmed telefishanka saab burco Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudbanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121